أعلن سيدة ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك أو سبسكرايب سار تنال كينا هدي أدنقو عصبتهاي مع السند. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وأحمد ورابا إن أماركتي عديو عمل سؤو الشيغو أرنتا لسكو هستو إن رئيس الوزاره أولو القاتي أرن كاسا دي آن وحيار كتابتو وحاعي تهي مركا أوغو هرريسو جنرالكو وحا أوكو داعي إنديسيبليناتو أو أساو مرنابا مالاهاين إن أوو صوبحو فيسبوك اللي إمابو أرن سيداسو كلا هادي او قبو هايت ان او قد بيو ماركتي دك كسرية اما سو ويديو قف كاله ارن كان و تاسي وامت هادانا وها ماشي تال لولكن قف كاله هادانا لولك وحاله as a jurisdiction Banaadir state waxa kaliya oo ka hadli karaan waxa ay tahay Banaadir state sidaas awgeed hadda Banaadir state ma dhisno madaxweynaha Banaadir state ma jiro meeshaas marka waxa meel ilaa ma jirto mar hadii uusan jurisdiction jirin jurisdiction ka meel kale ayaa buuxinayso marka ninka maanta leh runahaantii jurisdictionka Banaadir state matalahayo waa ra'iisul wasaare Roble marka waxay naqareysaa nin maaragti hantidi wixii uu lahaa aad kula doodayso federalism way marka Roble waxa ku haboon inuu generaalka marka la remind greeyo oo xasuusiyo dawladdu inay ay tahay federalism taasoo macnaheedu ay tahay state-yadu ayaga ayaa leh madax banaanidooda marka asagu run ahaantii generaalku federal waye premises-ka federalka ee state-ku u ogolaatay kaliya ayuu leeyahay laakiinse ma laha ilaalinta xuquuqdeeda asaga hataa waxa kaga sii haboonaa maaragta hadii uu ahaan lahaa waxbay ahaan lahayd hadii uu duqa magaalada uu soo dacweyn lahaa waxbaa la dhihi lahaa amase shacabka Muqdisho degan marka waxaan u malaynayaa markastaba wasiirka gaashaan dhiga iyo generaalkuba midada kale dhul bixin iyo deganaashaha ما أهين واحا ملاتريق او شقضوضو آئي تهي ان او ملاتريق واحا او ليهي دفاعي دا ودنك ميشي لدجيو عيونا دا قنانا هيا that does not mean ان اي عيوغو ليهين بروبرتيقو دا ما أها بروبرتيقو واحا له اي ستيتك لكن سوا دا قنان كرتا مركو حا ميشي تالو قفكو مركو او قوري دستو قوريا او أساقا له laakiin dhulka uu ku taagan yahay guriga ma laha oo waxa leh state-ka that's why sharar looga qaadahay canshuurta ama se markii loo baahdana loo duminahay marka federaalka sidiisaba wuxuu daris leeyahay daris ku yahay every state tusaale yar hadaan ku siiyo oo maaragtay oo xagga federaalka tali oo the way oo hadda la dhahay ha baaro baari karahayaa Puntland anything oo ka socda oo dhul ah mise baari karahayaa Kismaayo anything oo ishiyo oo dhul ah ama Hargeysa hadii ay taasi ay tahay marka federaal ma ahna waa central government sharci uma laha wuxuu leeyahay meeshii la dejiyo inuu ku ekaado maalintii laga karana oo ogolaado marka umaleyn mahayo
adiga inaad xaq u lahaanayso inaad ka hadasho ama se wasiirka gaashaandhigga uu ka hadlo. Wasiirka gaashaandhigga waxa uu ka soo jeedaa Koonfur Galbeed, meeshuna Koonfur Galbeed ma aha. Marka arrinkan haddii loola dan lahaa in maaragtay doorashada lagu dheereeyo ee maaragtay ilaa iyo waqti wuxuu ay sii jiijiitamaan ra-iisul wasaare Roble, waxaa ku haboon in uusan ka hadlin oo waxba ka dhihin everything in uu dhaho maaragtay next administration ayaa ka maaragtay kala xaajoonaya. Bismillaahirrahmaaniirrahiim. Calan sida wiilasheena waa idin salaamay. 14,000 quraanka cadiskiisa idin ku salaamay. Ilaahay qeyr ha idin siiyo. Bulshada indhaheedii aad tihiin, bulshada wixii micnaha wax yar wax fahansiinaya tihiin. Dhankaas waa ka dhisanahay laakiin waxaan ka dhimanay xagga siyaasiyiinta, ka dhimanay siyaasi mid dhintay iyo mid laaluush qaato noqday iyo mid duqoobay oo maskaxdeedu damage garaacayso ebera aan noqonay. Marka horta abgaal meesha mudulooda horta la hadlaa, mudulooda horta runta hadii la rabo xamar idinka leh, dadka kale xamar koota ku yimaadeen iyo adiga jareer jareerta iyo adinka iyo aaleh xamar. Laakiin dadka markii dagaalka abgaal iyo habargidira xasuustaa, abgaal waxay dhahayeen xamar anagaa iskale xamar habargidir koota ku timid dagaalka rabaadka qofkii maxay ahaato meel taalo abgaaloho iyo habargidir hadday sarkaa waxa la dhihi jiray habargidir wadanka dhagaxe ka timid ama anagaa wadankan iskale baa nooga guurteen. Hadda wadanka waa laydinku haystaaye, hadda wadanka waa laydinku haystaaye, habargidina walaalihiinina waa ninki dhahayseen ka guuray wadanka nooga bax anagaa iskalehe, haddana wadanka mareexaan aad ku haysto, daarooda waliba idinku haysto. Ogaadeen ha reebin, mareexaan ha reebin, dir ha reebin, bahalka ha reebin. Maxay ahaato diru waxay ka agdhowdahay mareexaan, daaroodi ka agdhowdahay yah. Maxay ahaato wadi xamar waa laydinku haystaa, biixaaniyaa laydinku haystaa, siinaayaa laydinku haystaa, meesha ilmihiina xudintooda ku dugneeda laydinku haystaa. Maxay ahaato bal ka sheekeeyahe arintan, bal halaga hadla, bal Shariif Sheekh Axmed xabad tiri karin, waxaan tiri karin Xashisho Maxamuud, Cabdiraxmaan Cabdishakuurkan maskiinka isagu talna ma haysto fiican yah, oo habargidir kulli waa la sixiraa mfahamti. Marka Farax Gulley hadda ka hor wuxuu yiri Maxamed Siyaad iyo isaga Maxamed Siyaad mar walba soo xiri jiraa layli Farax Gulley. Marka markuu soo xiro wuxuu dhihi jiraa layli sug indhiheega maqane, laba nin oo habargidir u dab soo sii jiraa layli oo soo waca jiray. Marka habargidirna waa la sixir, kaniiniya laqsiyey, kaniiniga farmaajaa la laqsiyey, dalaq farmaajaa leba la laqsiyey, caloosha u dhex yaalaabo, caloosha dhexdeeda u dhex yaalaa farmaajo walaa. Marka meeshan wax jira ma leh, nimankaar musharaxiinta waxaan dhihi laa ma taqaanaan energigooda ka dhammaanin, iska baxa meelihiinas aada. Markii niman aqlilu soo baxaan oo wiilashan yararka hadda dhala doona ay soo baxaan, markaasaa farmaajada la dagaalaa 30 sano oo hadda kabacdina hayska heysto, sidii adeerkiis 1-2 sano ilaa 30 ilaa 35 hayska heysto. Idinkuna markaas waaba duqoobaysiina, wiilal fiican Allah noo keeno, maca salaam. Marka wax jirana male, maalintii saabaqdoon oo soo bax waxa la raba garabka in laga istaago, asagaa dhuuntaba inta ka bax cid hadle male, oda hadla male, war nin dhahay ninkan maxaa laga rabaa male, waa dhuunta wadanka xamaro dhan waa ka carar haye. Marka male hogaamiye male, meesha hogaamiye la rabaa, siyaasi iyo hogaamiye labay kala yihiin. Hogaamiye boor la rabaa, boor leh, hogaamiye boor leh oo birta la qaaya la rabaa, oo markii qaramadii midoobay ay imaadaan maya dhahay no dhahay, laakiin nin siyaasiyo isdhahayo beri madaxweyne ee aad heshido United Nations iyo ku caayino ku dhihin ninka waa dagaal ooge waxba ma wadi karo.
نن وحال ربا هجامية أسكري أبرلقة الربا أو محي إهاتو أن يلي لحبطة ما أنا وحكالي ننكاسا فرماجو ماشي كاكيكرا ننكاز ميسي مالهيلا ننكاس مالهيلا مكوجري أبقال ننكشاه المعبي لدهاي بانشاء الله كاس كاسا أنا كشالة دعوة سوو ميلك هلا ننكاس خطروا والله يهديل لسو ننكاس oo qarash lugu qarash lacag dhigo qarashana la ka aroosh ninkaas aniga ninka shaam cabla leeyah wallahi ninkaas anuu oo u fiirsan ninkaas waa hoggaamiye ma salaam ala sidii waan salaam assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh ala sidii allah idin xafido yariir iyo waaweynba aan oo idin salaamaya السلام عليكم ورحمة الله وبركاته تتكا إذنك حران قصوها اللنا وانسلام يا بعد السلام وذي غير هرقيسة عبد الكريم صنع ولا ليالو توبتكو إلو توبتكو إلو آل رسول ساري لو سمي دنبك marku dambigii ekraanta leeyil ka hadhay waa isagii haddii cadaalad loo diidayaa loo rabaa in maxkamad lagu oogo maxkamada lagu oogayaana waa dhaqso dabeedna si loo cambaareeyo la yidhaaho ma wadi karti doorasho oo dambiyi laata isagaa ku haysta meesha حوي من كان محل مسيعي يعني. وعسكري جي حق حقتي هذا الكلوس وديبي فرماتش كل حلي فهد ياسين محا هوي وقهد للا اي حي محي وامسيهين محا من كان لوغسو داي مقالة دا. ما هذا اللي قسو تشيدو اللي يراد هذا الكبح اللي رقا هوري kategi waxuu ma dhaantid oo adigu meel horaa xilkaagi dhammaaday iskaga bax maxaa loo odhan layah wilmaada rayaal waashu maankaygi gadeema masaar bay laqdayba lagu maahmaahay nimankani maxay doonayaan gurigoodii bay joogaan dadkoodii bay la joogaan degaankoodii bay joogaan dulli dullo dhalay hunuf hunuf dhalay aan waxba ahayn baa cagta ku haya oo luqunta cagta kaga haya war luqunta iga kac miyaanay odhan karayn oo adeega dhaqaaq ooy dhaaf miyaanay odhan karayn maxay dadkani leeyihiin yaa war wixii la magac ahaana waa dullaysan yihiin oo ma haasaawo karaan iyaguna dama garanayno waxay doonayaan iyo waxay rabaan iyo waxaan sida ay yihiin waxaan leeyahay waan leeyahay haddii la maqlayo warkaa haddii la maqlayo u gaadhayo dadka war waxaan iska soo saara soomaalida doonaysan walaahi arki maysaan oo inaydan arkayn nin waliba gurigiisii wuu haystaa nin waliba saciidanii bay odhan jireen wuu taageersan yahay na adar dhaladeysa saqiir mele baa la yidhi yaa ilka habeeso hoos bay ka xidhiidhaan daarood ha kala wadin markii uu cambaareeyey isaga laftigiisa cidooma jawaabin maxay rabaanoo marka ay wax isaga celin laayihiin ila af baa lagu wada hadlayaaye may loo irka qabsadaan haddii ayan hadli karayn oo maxaan ku dhahday dad ay adeegsadaan kale haddii iyagoo gurigoodii jooga aan wax allaale wax ka baxayo oo warahi u yihin jirin oo cid iska difaacayn oo hadal wax odhanaynin yaa war waxa kan meesha ka soo saara waxa meesha ka soo saara ilaahay dulli idin badi oo shacabkiina ku kiciya inta aqsista loo dilayo ka badana ku dhiman maysa meesha wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dhegaystow ogow haddaadan xalka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka.